halkii shalay inuu ka reeru ka qaadayn keenu shalay kaga tagnay inuu ka qaadayna codayntii xeerkii gobolada iyo xeerkii garsoor waxaad moodaa inuu inagu rabtay wixii shalayna kala gaarina afallaahu cabbaan aanu codayno muraka iska daaya muraka jooja warbuu lay daaday haddaba waa laydii qaybshay halkaasuu ku dhan yahay xeerkii oo dhan waxaynu aaday waa inaynu codayno inta sidaa loogu soo ururiyey laydii qaybiyey oo golay gacanta taagay.